mid la xiriira arrinta saxaafadda oo ah maadaama Cabdicaziis uu yahay wariye ka shaqeeyo muxuu ahaa saxaafad in loo celiyo xeerka saxaafadda Soomaaliyeed oo dhaqangal ah qodobkiisa 29aad ayaana sheegaya habraaca loo marayo eedaynta wariyaha qodobka kale ee 4aad ee shartaaga wuxuu ahaa xaashida eeda ma waafaqsanayn qodobka 21aad ee xeerka cabka ciqaabta Soomaaliyeed dhageysiga koobaad markii uu ka jawaabay xeeralaaliyaha wuxuu uga jawaab lahaa la aheyd oo sheegay kadib maxkamaddu waxay halka ku soo gabagabeysay dhageysiga dacwada maalintii koobaad oo ay qaraar ka soo saari doonto haddii ilaahaydu waana sugeynaa qaraarkaas waa maasantay waxaan saaka ku faraxsanahay in la qareenadeena ay challenge gareeyeen oo ay hor istaageen dacwada oo ayna ku ma aragtay dhaliileen maxkamaddu inaysan awood u lahayn inay gasho eedan iyo dacwadahan ay gasho waxaan meeshaas rabaa markii inaan ku daro yaanan la wareerinin dacwada ka dhanka Cabdicaziis Gurbiye eedaha waxay ka socdaan xafiiska madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya isaga ayaa soo amraaya xeerarka guud ee qaranka inuu eedahan Cabdicaziis Gurbiye uu la taba taagan yahay ay sii wadaan oo ay riixaan iyaga ayaa dhahaaya hal la wado eeda iyo dacwada hal la wado waxaan ugu baaqaynaa inay joojiyaan eedahan joojiyaan ayaa ugu baaqaynaa waxaan codsanaynaa in si degdeg ah Cabdicaziis Gurbiye loo fasaxo waa maasantiin kul waa jamhuuriyadda xorriyadul qowlka iyo hadalka muwaadiniinta Soomaaliyeed waxa laga rabaa inay aqbalaan oo ogaadaan muwaadinku inuu xaq u leeyahay inuu cabri dareenkiisa asagoo ilaalinaya sareenta sharciga iyo qaanunka dalkan waxaan u baahanahay inaan ka dhisno dawladdi qaanunka iyo sareenta sharciga muwaadinta Soomaaliyeed waxa qofka Soomaaliga waxa waajib ku ah inuu akhriyo dastuurka inuu barto qawaaniinta sharciga Soomaaliya si uu u noqdo muwaadin fiican sidaas darteed waxaan ku faraxsanahay mar kale Cabdicaziis Gurbiye waxaan u rajaynaynaa inuu helo mataqaana garsoor dawladeed oo Soomaaliyeed oo sax ah baahda warbaahinta waxaan uga mahadnaqayaa ka soo qayb galeen qareenka ay u qabteen sida saxdaana waa sidaan oo looga maarmi karo beelnimada Cabdicaziis Gurbiye beeshiisu waa baahda warbaahinta saas darteed qaranimada Soomaaliya waxay ka bilaabanaysaa bulshadu inay isu raacdo sida ay isugu tahay muhiimad sida ay isugu tahay shaqo sida ay isu raaceen mataqaana baahda warbaahinta macallimiintu saas ay isu raacaano dhakhaatiirtu ay isu raacaano lawyerska ay isu raacaano beerleydu ay isu raacaano beelnimada iyo jifaduna waa inaan ka gudubnaa oo naqanaa ummad leh niqaabaad ama union Soomaaliya ha guuleysato